السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تكسود وهذا شانلك هوي وحبر الشغل هذا نقول عصبتاي فضلا شانلك سبسكرايب صار لايك يشير ورنكاقة ما تسند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تكسود وهذا مر لبعض هوي وحبر الشغل مقع يقوى عبد الله وعشر كيلو بعد بلوغو كمبيوتر كا إنو بلاب عشر كينا استريتلي ستوصل عشان كوجل إن understanding basic computer terms وحاولينا نسلف عنه هرية كمبيوتر كوس أبسن إن رنينا نسلف عنه. There are several general terms that you will need to know as begin today's workshop. لوري ربع بعنا هاي إن فهمنه ما أنت عشر كينا. First of all, data is electronic information. محاول ري رنينا برنحوي وما هي data. Data is electronic information. Data ده مقشوه electronic information واحد. كرونتيسم وحق سيجنال ساعة وحق كمبيوتر كلو كذي قاب سيجنال لو كذي a computer file is a collection of data stored as an individual entity هذا بعد ما شو ما هي فايل بمقلص كمبيوتر فايل كمبيوتر فايل كو و data as و collection of data وحق سوتك تي أو لو كذي كمبيوتر كاجا okay data هذا ما شو فايل وحق سوتك تي أو كمبيوتر كاجا UKG. Computers contain many different types of files. Computer could file which we'll discuss as we go through this workshop. Some files are called documents. Though documents file documents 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 files are stored in folders or directories which like drawers is a filing cabinet keep rotated, keep related files together. هذا بحاجة لو حلو يقان folders أما directories محيي المركة. بحكي كل يا واسطة drawer كله أما حلو يقان خانة ذا بحان كل هذا أرماتش يقولي كوتال وكله. وادكو كيسته هيا بس لحري رفيلش بس لحري كيسته. هذا حبدا حقولي أقول شوكته طبعا بحكي على الكابينت أما أرماتش أرماتشي أسمح لي هذا هاي خانة ضفر بضم بليلة خانة دول بنا واحد قشطة في الوحي سلاح رير أما عيد تمسك سلاح رير آيات قشطة سيدا سيلا ميران نقول واحنا يسنا واحد لو يقانو فولدريس أو نوقف تشغل أسبوع في لاش سلاح رير أيان قلينا سؤال أنا هذي كنا في لاش واحد برشة بسبب سنة كل حالنا حب حين نفولر حلو سنة لي إيجوكيشن سؤال أنا كل كده عايزين نروح حاجة سجلنا هدي أنا يسنا في لاش سيدا إيميجيس كله سوورده هدف أقول سوورده مقالده أبليكيشن ده لما أنتوا دوا فايلز، أوكي؟ وكتوس دونا إني فايلز هي أكو عدد بلورتي إني فايل ينقص. تبدل ما حد دونا ما بيكتشر بفايلة. أوكي فايل مني أكو جان هذا ده كوس وقبته كه هدف فرو بيكتشر سكر هدف فرو. حكى أنا كلا حجرة جيم أنا واسمي حجرة ولو يقاني جيم أسكس. حلو يقاني مجيء س مدولة. بلاي ستور كاسودي وجيم سو جيم كانوا كل هذا وحي سوري سو كل هذا متكم كسو كله كانوا كل كسو هذا شوت فايف كورن تايو كل هذا شو ديز مكو حار كيسا رايت كليك سيو وكل في البروبرتيز بحال لو توصي يا فايل تيب كنو يا بي ان جي شارك ميس نوع فايل كو بي ان جي و سوري وحي كل بحال بي ان جي يو حي لك يا جي بي جي ولا وضع سمك وصور كسمع صور روحي سمك وفايل فايل كاسو هذا اللي يهدو BNG اوكي عن فيديو بسؤال هان كنتو سوينو اساقونا يهي سيدا سو كالي هذا مقال كامل مقال بسؤال هان كالي بلوغ كمبيوتر كالي عن فروع عشر كي قدن بيان سو ديجي عن بربرتس فورتو وحاركسا هيدنا فايل تايب كينو يهي .mb4 كيور نحوها .bng دو .mb4 ومحي وفايلش المقال داوي اوكي هذه دوكمنتس هذه دوكمنتس كورات وجيت يتصارعون كل ده سوق هذا إنك سوق هذا يكونوا كله XML فايل كانوا كله فرنو تيب كيسوا معي و dot cvc فايل كانوا كله وان XML فايل شيت ده كانوا كله ساس كله يدنا سوق بتوع بروبرت سكروفتو بحركة ساس يقولون إنه يهاي dot txt و text مركب فايلش هذا عاصم كل دوي هين مكلا يحضيه أوكي ما كفيلاش النوع عاصف وحاول بها النهي إنا كو كيدي نو
drawers ama waxa drawer kaas oo kale inaan kaydsano baahnay oo ku kaydino maaragtay folders inaan kaydsano. Okay, sida folder loo sameeyo baran doonaa, sida maaragtay folder kaas faylal loogu dhex geliyana waa baran doonaa. Hadaan si yar oo kooban aan ku tuso hal mar sida folder loo sameeyo, so hadaad joogto tusaale ahaan computerkaaga oo kale, right click baad siinaysaa, kabacdina waxaad tagaysaa new, kabacdina waxaad ka dooranaysaa folder. Simple as that. Kabacdina magac baa la baxaysaa folderkaaga, kan oo kale hadda waxaa la baxayaa test oo kale la baxayaa, enter baan siinayaa. Test markaan damcay enter baan siiyay, wuxuu leeyahay folderkan wuxuu test hore buu jiray, miyaad bedelaysaa kii hore? Waxaan dhahayaa maya, magac kale la baxayaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan folderkan oo kale my pictures oo kale. Okay, so halkan oo kale waxaan ku kaydsan karaa pictureadeed oo kale. Hadaan tusaale ahaan oo kale haysto sawiro xagana inta computerkayga tag oo kale, ayaan waxaan tegayaa pictures oo kale, sawiro aan anigu leeyahay kale tusaale ahaan kan oo kale kasoo qaad, ayaan waxaan dhahayaa intaan right click siiyo copy, kabacdina waxaan soo dhex tegayaa my pictures, kabacdina waxaan leeyahay right click, kabacdina waxaan leeyahay paste. Okay, hadda sawirkaas wuxuu igu jiraa folder, buu igu dhex jiraa folder. Marka waa maxay? Waa drawer, waa meel markaas ku organize gareynaysa ku diyaarinaysa faylashaada aad ku kaydsan karto ama aad gishan karto faylashaada, he aad ku kaydsan karto aad gishan karto drawer kooxdaas markaad dhiso furo sawirkii xaggaas keliya. Okay, so contest wuu hawa iska delete gareynaya aniga, adigu qaabkaas kale u samayn ka dhaa. Okay, and like drawers, there are two basic parts of a computer. Computer laba qaybood ku kooban yahay, hardware and software. Hardware refers to the all physical components of a computer. Hadaba hardware waxa loola jeedaa dhammaan physical components of a computer, dhammaan waxyaabaha ku muuqda ee computerkaaga. Tusaale ahaan, hadda computerkayga oo kale hadda aan muuqaal ka duubayo, waxaan isticmaalayaa mouse, waxaan isticmaalayaa keyboard, waxaan isticmaalayaa the monitor, shaashada ii muuqanaysa. Waxyaabahaas oo dhan hadda ereyadaa soo tuurtuuray, hadaad garanayn macnahooda ha ku reerin, waa barad doonta insha allah. Computerku marka physical parts ama qaybta muuqata iyo qaybta la taaban karo iyo qaybta la taaban karo, qaybta muuqata, qaybta la dareemi karo ayaa waxaa la yidhaahdaa physical, la yidhaahdaa hardware. Waa qaybta adag macnaha ee ku muuqal foofta la yidhaahdo, including the monitor. Qaybtaas waxaa ka mid a tusaale ahaan monitor, shaashadii, system unit baa ka mid a oo ah qaybtan maaragtay khaanada baalkan weyn, qofiskan weyn oo dad computer PC weliga aad aragtay, qaybtan weyn oo ballaaran. Marka dib ama hadaad furto ereyada aan sheegayo dhan waxaad ka raadin ka dhaa, ereyada hadda aan ka wada hadlayo dhan waxaad ka heli ka dhaa internetka. Tusaale ahaan, haddii erey kugu cusub aragtid oo kale, waxaa samayn ka dhaa inaad soo furato browserkaaga, kabacdina tusaale ahaan kale waxa kugu cusub kasoo qaad ereyga hadda iga maqashay oo kale oo loo yaqaano system unit oo kale. Aad garan weydin soo ma halkan imow system unit ku qor system unit. Okay, markaas waxaa lagu tusayaa system unit muxuu yahay. Hadaba waa kana system unit sujidid isagoo la furfuray oo ka haddaad images ku dhufato waxaad arkaysaa sawiradi. Tusaale ahaan, kan ayaa waxa loo yaqaanaa computer system unit ama system unit, ayadoo la furayna waka waxyaaba fara badan ayaa dhexdiisa yaalla. Okay, marka wixii aad fahmi weydo waxaan ka codsanayaa inaad baarto. Okay, system unit waa noocaas. Keyboard waa keyboard computerkaaga, haddaanu ka muuqanayaba keyboard waa kana, iyo mouse, labadaba ayaguna waxay ka mid yihiin hardwareka, ayay ka mid yihiin. Okay, waxay ka mid yihiin hardware of your computer. Okay, keyboard, mouse, microphone ayaa ka mid ah hardwareka, waxaa ka mid ah speakerski baa ka mid ah, printers, dhammaantood iyo kuwo kale fara badan waa la sheeginba, waxaa la yidhaahdaa hardware. Waa qaybta la taaban karayo, waa qaybta qalfoofta ee computerkaaga. Software waa maxay marka? Software refers to the electronic files that enable users to accomplish tasks within a computer. Haddaad software maqasho waxaad ka fikirtaa file. Waa electronic files, waa faylal electronic, maaha faylasha caadiga ee aad buugta caadiga ah oo kale, faylashaas kale maaha. Waxa li waa fayl electronic, macnaha qaab ku samaysan yahay baa waxay yihiin inuu signals yahay,
that enables users to accomplish tasks كتاسو غلان سو قفك يوزر كا اما قفك كمبيوتر كا استعمالها كمبيوتر كا انو كيدين كريو شقوين كا okay sorry to accomplish انو domestic كرو tasks شقوين within the computer كمبيوتر كدحيس كمبيوتر دحيس انو قفك شقي كرو او حقا قبن كرو هاي يوسي عليا software software كمكو وقيبتا ان كمبيوتر كشقي سينيسا ان ويلان صاحبنا هاي نبيحيري marku arkay waa maxay software markii yiri wuxuu ugu qaxay runtii waxaan la yaabay oo runtii dhinac markii laga fiiriyo run noqon kara ee software-ku wuxuu yiri waa nafta computer-ka waxa yeelay hardware without a software computer-ku xumo maaha computer-ku software la'aantiis xumo maaha tusaalahaan maanta macquul ma ahaateen inaan ku duubo casharkan oo faylkan soo furo maxaan ku raadaa oo application-kan browser kaliyaad aan ku furo qoraalkayga igala akhrisan kadib macquul ma noqoto waxaasdhan waa softwares okay waxaasdhan waa applications so a software program is sometimes referred as to application mararka qaybtooda ayadoo la application la leeyahay waa maqlaysaa software application waa laba erayo la isku bedelan karo oo isku macnaha understanding hardware kan fahamable and hardware kan fahamable A computer is composed of three types of hardware. Computer ku saddex nooc oo hardware ay ka kooban yahay. The following table summarizes and gives example of these types of hardware. Hadaw xaggan ayaan ku soo koobaynaa fiirso. Type of hardware, nooca hardware-ka, iyo function shaqadu qabto, examples iyo tusaalayaal. Waxa ka mid ah computer hardware-ku waxa ka mid ah typeskiisa, waxa ka mid ah input device, waxa ka mid ah output device, waxa ka mid ah system unit. هذا input device مهم يعني input device هو آلات كستة أو كمبيوتر كوه جيني كرتا okay هو آلات كستة أو كمبيوتر كوه جيني كرتا محاكم من الكمبيوتر كوه جيني كرتا keyboard هي كم يا هو معرفة keyboard كوه قريش ماوس هو عميك هذا عم أحكوه select جريني أو أحكو دورني وحاكم إذا joysticks باركير الوعيارو game كه and microphones microphone kan wax ku duway tusaale dhamaantood maxay yihiin dhamaantood waxay ka tirsan yihiin input devices kuwa computer-ku wax gelin karaya weeyaan okay muxuu qabtaa input-ku allow users to enter data and commands waxay ogolaadaan qofka user-ka inuu gelin karayo xog iyo amarro computer-ku inuu gelin karayo okay hadaba output device maxaa qabtaa computer-ku wax ka soo saara ayaa la yiraahdaa aaladaha computer-ku wax ka soo saara waxa loo yaqaan output device waxaa ka mid ah monitor shaashada ayaa ka shaashada ballaaran ee computer-kaaga ka mid ah ama telefoonkaaga printer kuwa wax ku soo daabaca amar walba marka tagto kuwa wax daabaca printer iska isticmaalaan speaker oo ah maaragta isagana midka codka soo bandhiga oo soo codka soo saara presente muxuu qabtaa auto device muxuu qabtaa present process data to the user xogtii lasoo macneeyey oo lasoo xog kastoo lasoo macneeyo ayuu wuxuu soo bandhigaa user-ka okay xogta xog la soo macneeyey maxaan ka wadaa information ayaan ka wadaa okay processed data waa xogta maxaan ku raadaa macnaha kuu samaynaysa adiga hadda shaashada aad arkaysid sidoo kale xogtiibaa kuugu qoran waxa akhrin karto fahmi karta ayaa ku qoran saas darteed waxaan waxa kuu soo bandhigay waa monitor waa shaashadii laakiin shaashada xogta ay soo bandhigto waa xog laga soo shaqeeyey oo CPU soo diyaarisay CPU ma baran doonaa waa central processing unit waa kan ayadan hadaba system unit ayaa jira isagana waa hardware ka mid ah system unit muxuu qabtaa maxaa ka mid a system unitka system unitka saa haldaba arkaysay baashan ayaa system unit kuu sheegay ma garata baashan ayaa system unit liyaada maxaa ku dhex jira qofiskan weyn marka qofiskan weyn waxaa ku dhex jira waxa loo yaqaano motherboard meesha ballaaran ee maaragtay ay computer-ku qaybihiisa yaryarka ayo dhan ay dhex yaalaan okay waxyaabaha kan waxa loo yaqaanaa motherboard sawirkan aan ku gacanta kugu qabno waa motherboard kan waxa weeye waa system unit-kii oo la furay oo maaragta qof iska laga qaado wixii gudaha ku jira aad arki karto okay nugu celi casharka haddaba waxaa ka mid ah waxyaabaha system unit gudaha ugu jira waxaa ka mid a CPU oo qaybta maaragtay maskaxda computer-ka ah memory chip oo markaad qaybtii computer-ka wax u kaydinaysay hardware disks ayadana waa qayb computer-ka wax u kaydisa laakiin waxay ku kala duwan yihiin isagay memory-gu waa ramka waa mida qaybta computer-ka wax u kaydisa markuu computer-ku shidan yahay oo keliya laakiin hard disk-gu waxay kaydisaa xogta ama ha shidnaano ama yuusa shidnaan xogta way ku kaydin karaan floppy disk ayaa ka jira waxaa ka mid a CD room
درايف نتورك كادس يمر مانتو وحيابها وحياب جودها كمبيوتر كا كسي جرا اما حلو يقان سيستم يونت كاي كتير سنين حقيقه بتاع المركب بروسيسز وحي بروسيس جريان ستوريز سيلو كلون كيزيان كان كوميونيكيت سيلو كلون سكوريتيان ديتا حقت حقت اي وحي كسميان بروسيسز اني حقت معنا اسميان ودي سي بي يو ويدا حقت سو تشنت ستوريز ايضا حقت وي كيزيان سالان وكل ميموري وكل اما حلو يقان رام كا حقت سلا كيزي هارد ديسك لبدوا sidoo kale ku communication kuna sameeyo kala xamida network card ayaa kamid modem ayagana wax loo isticmaalaa in xog badan oo computer ka xog dhixtaala in isku wareejin karaan mid intee ka qaadanay mid kale geyn kara network waxa isku xirayaan okay let's explore some key components in details hadaba kuwa qayb ka mid ah sifa faahin input devices maxaneri an input device generates an input for the computer input device aalad input device leh hada ama aalad computer ku xagelisa waa mid computer ka maxaan ku raadaa wax gelisay weey for example tusaale ahaan waxa kamid keyboard ayaa kamid keyboard waa maxay button sawirkan ku muujiyay ku muuqanay qaybtan ayaa wax loo yaqaan keyboard waa qaybta ay ku yeelan nambarada aad qoreyso maxaan ku raadaa xuruufta ingiriiska iyo soomaaliga ba iyo waxyaabo kale fara badan batano kale fara badan kanna waa maxay mouse-ki waa kii aan waxay ku point gareynaysay oo wax ku doordooranaysay okay labadooduba maxay yihiin input device computer-ka ayay xog gelinayaan okay computer-ka maxay gelinayaan xog ayay gelinayaan iyo amarro labadaba okay okay and waka washa a keyboard is a standard input device that enable users to type data and enter commands when that associate data waxay ogolaadaan keyboard ku wuxuu ogolaadaa qofku inuu xog computer ka ku qori karo amarna siin karo okay a mouse is another a standard pc input device mouse ku sidoo kale sawir device labaad oo xogta computer ka geliya waxa loo isticmaalaa to point in wax lagu point gareeyo and click objects iyo lagu click gareeyo la doorto waxyaabaha computer kaaga muuqanaya tusaale ahaan hadda mouse kaygu wuxuu sahlayaa ina furi karo applications furi karo soo jeeda flat tire tay ku muuqanaysa ayaa mouse lagu maamulayaa oo meesha doona la aadi karay ma garad ee muqaalkan duub yaa darabo iska jar karay okay so mouse ka ayaa waxay sameeyay ama touch pad hadaa aad mouse isticmaalay touch pad ka mouse ku gali karo okay okay if you have an older mouse it will probably a rubber tracking ball waxaan hadda iyo laga baxay waxa uu ku sheegayaa ee waxa jiri mouse-yadii hore iyo mouse-yada haddana way kala duwan yihiin labada mouse baa jira oo computer-ka xog geliya midi waa mid wireless ah oo aan u baahnayn xarig in la isticmaalo si computer-ka xog loo geliyo midna wire xarig ayuu u baahan yahay so labadaas ayuu kala hadlayaa optical mice waa midka hadda ka hadlayni oo ah midka maaragtay aan lahayn xarig ma baahna keliya waxa weeye isqaad bluetooth ahaan oo kale ayaa isugu xiraysaa asaga iyo computer-ka okay hadaba kuwa computer-ka wax geliya waxa kale oo kamid ah touchpad oo ah midkan maxaan ku raadaa computer-ka asalku waa hadda markii mouse-ka laga yimaado light pens iyo kuwa xayawaas dhan waxa loo isticmaalaa in computer-ka wax lagu geliyo okay labadan laakiin waa labada ugu caansan keyboard iyo mouse aan u tagno output devices kuwa computer-ka wax ka soo saari kara output device an output device is displays computer data in human readable form hadaba output device aaladan loogu yeero waa aalad kastoo computer-ka wax ka soo saari karta weliba si human-ku fahmi karaan uga soo saari karta oo tusaale ahaan ay human-ku akhrisan karaan fahmi karaan example waxaa kamid a monitor shaashada weyn ee computer-kaaga ayaa kamid hadaba monitor displays information on the screen from the CPU monitor-ka ama shaashada computer-ku waxay soo saartaa xog xogtaasoo ka timid CPU-da ama central processing unit meesha xogta lagu soo diyaariyo CPU-da the following table summarizes the two most common types of monitors xaggan ayaa kusoo koobayna marka labada nooc ee loo kala qaado monitor-ka ama shaashada waxaa loo kala qaadaa CRT iyo CLD hadaba CRT waxaa isticmaali jiray kombiyuutaradii waaweynaa ee berigii hore waxay isticmaali jireen CRT kombiyuutarada maanta jira casrigaana waxay isticmaalaan CLD CRT marka waa kuwa qadiimiga ahaa iyo waxaa laga soo gaafiyay cathode ray tube shaadad telefishinada hore daaman jiray telefishinada dabada ballaarnaa lahaa
daawan jirtay waa garanaysaa waxay isticmaali jireen iyagu CRT ba isticmaali jireen taarikhdoodu CRT baa la oran jiray. Okay, kuwa hadda maanta jira shaashadaha maanta jira ama kuwa kombuyuter ha noqdaan ama kuwa TV ha noqdaan ayaguna CLD ayaa liyada waa liquid crystal display waa tii dambe casriga soo baxday. Okay, CRT ama cathode ray tube vacuum tube by use as a display screen larger monitor that resembles standard TV. TV-yadoo kale ayaa aad u isticmaala ayaa lagu leeyahay. Uses a rod shaped models called liquid crystal or often called flat panels. Tanna wuxuu ku leeyahay ayaduna waa tan casriga waxay isticmaashaa dareere si maaragtay ay maaragtay ay xogtii soo bandhigto. So muhiimadu waxa weeye kan waa traditional, kan waa modern. Okay, CRT waa shaashadii waaweynaa ee qadiimiga ahaa, CLD-na waa shaashada casriga ay maanta ay dadku isticmaalaan. Okay. Okay, aan ka hadalna ayadana qodobka xiga oo la yiraahdo monitor printer ama shaashad waxa la yiraahdo printer. A printer is an output device that prints a paper copy of data from a computer. The most powerful printers are fast, robust, and produce professional quality output. Printer sida magaciisa baa ka fahmiso wuxuu soo bandhigi doonaa isaguna waa output device oo computerka mid wuxuu soo bandhiga sida monitorka shaashadoo kale. Marka isagu marka wuxuu soo bandhigaa waxa weeye xog tayala ayuu kuusoo bandhigayaa oo si dhaqso le kuusoo bandhigayaa. Haddaba isagana saddex nooc ayaa loo kala qaadaa printerka ama printerada jira waa saddex nooc, mid la yiraahdo inkjet iyo bubble jet iyo laser. Laserka ayaa ugu casrisan laakiin labadan ayadana waa la isticmaalaa maanta. Mid walba marka qaabka uu shaqeeyo waa sida midkan wuxuu ku leeyahay dhibco ayaa xaashida lagu tuurayaa ama lagu dhibic dhibcaynayaa. Kanoo kale waxaa la isticmaalayaa heating ayaa la isticmaalaya ama kulayl si markaas shaashada si maaragtay warqada loogu qoro qoraal. Laserkuna isaguna laser buu isticmaalayaa ama light ama iftiin ayuu isticmaalaya si markaas beige wax ugu qoro. Saddexdan ayaa loo kala qaadaa marka kan waa monitor, kan waa printer, kan waa speakers. Saddexdu maxay yihiin marka? Saddexdu waa output devices, waa aalado kombuyuterka wax ka saari kara. Tusaale ahaan monitorka kombuyuterka wuxuu uga soo saarayaa, wuxuu kuu saarayaa information aad akhrisan karto, daawan karto muuqaal haduu yahay waka. Speakerkuna muxuu kuu qabanayaa? Codkii kombuyuterka ku dhex jiray ayuu kuu soo bandhigayaa, waa dhegeysanaysaa. Printerna muxuu kuu qabanayaa? Kombuyuterka faylasha kugu jira ayuu kuu daabici karaa hadaa u baahan tahay. Okay, so waa intaas wax maanta dhan aan ka hadlayno. System unit. The system unit comprises the components to use to process, store, and communicate data. System unit-ku waxay ku kooban tahay baa la yiri waxyaabahan soo socda. Kuwo shaqa noo qabta process, xogta inay process gareeyaan sida CPU-doo kale, kuwo noo qabta inay xogta kaydiyaan sida RAM-ko kale, iyo kuwo xogta communication ku sameeya sida modem-ko kale. These components often, but not necessarily store the main stored in the main case. Waxa ku leeyahay khasab maahan kuwaas inay kulligood ay ku jiraan main case wax loo yaqaano ama system unit-ka inay ku jiraan. Hadda tusaale ahaan aniga laptop isticmaalay, wax dhanba waxay ku dhex jiraan, wax dhanba waa la isku soo duubay, waa la soo dhexgeligay. Laakiin haddii si aad isticmaalayso PC, personal computer, ama desktop aad isticmaalayso, waxyaabahan xabad-xabad baa u arki karnaa. Laakiin kombuyuterada yarkaas sidaad laptop oo kale aad haysato kulligood waa la isku duuban yihiin. Okay, CPU central processing unit, labaad aad maqashay CPU maxaa laga soo gaaray? Central processing unit maxaa laga wadaa? Waa midka magac kale waa loo yaqaanaa oo la yiraahdo microprocessor waa la yiraahdaa. Maxay qabataa? Waa kombuyuterka maskaxdiisa weyn, waa meesha kombuyuterka kala hagaysay, waa meesha kombuyuterka qaybihiisa kala duwan isku xiriirinaysay CPU. Okay, waa intaa shaqadeed, inay qaybaha kala duwan kombuyuterka isku xiriiriso, inay ka shaqaysiiso xogta kombuyuterka la soo geliyey, inay macno u samayso, inay ka bacdina shaashada kasoo saarto si biyasha kusoo saas. Okay, okay, CPU-da ama waxaa lagu cabiraa wax loo yaqaano cycles per second ayaa unitka loo isticmaalo oo lagu cabiro waa saas. Haddaba cycles waa maxay? Cycles per second, halkii second hal wareeg oo dhammaystiran ayaa la sameeyaa. Waa xawaaraha kombuyuterka marka laga hadlayo gaar ahaan CPU-da.
a cycle is a single repeated event. هذا مقصود cycle أنا وريد وحلقة ولا هل ده عدد رميسترن وهل ده عدد رميسترن فك الكمبيوتر بقطع يا وحلي على إن cycle لها هذا هو per second وما حي وهل second ما تشغل على قطعه وح مقلة سا الكمبيوتر كيجو CPU الكمبيوتر كيجو و 2.5 gigahertz و 1.5 gigahertz و something like that محله لشيء لا مركب okay gigahertz و 1 billion cycles per second 1 billion cycle per second هل بليون او ريج ايا لا سمينيا هل كي سكن هل سكن دحديس هل دقيق هل البريقس دحديد ايا وحا لا سمينيا هل بليون او ريج ايا لا سمينيا اي سي بي يو سمين كدا هدي يهي 1 جيجاهرتز هدو 2 جيجاهرتز يا كور 2 بليون ايا لا سمين 2 بليون سايكلز بير سكن ايا لا سمينيا هل كي سكن دحيس مكا حوارها من ولبا اسكا فيري مكا كمبيوتر كسو غدانيسو دور شيبه كو شيغي اي ميل كو دي ميل كو على نفس وحا اسكا فيري سا ان كو قرال كان هذا كمبيوتر سو يبسنيسو دور شيكي اوكي ان انا وحا وي دور وحا كيغي سا كمبيوتر كدا سو يبسنيسو حكو كيغي سا وحا لو يقانو سي بي يو ايدا و مهمسن اوكي اما وحا لو يقانو سنترال بروسيسنج هي اللي جسم جابش سؤالان محمد قال سامك كمبيوتر كي سمعان سو كمبيوتر كي هو كور اي 8 وكور اي 5 واي وكور سمثين اما هو دول اي مقلسة وما حيو حال يا هل يو مقعية لو حول ربح كمبنية سو صار سي بي يو كمبنية سي بي يو سو صار كمبيوتر سي بي يو سو اي وحي ربح مقعية كور اي 5 وحا مركا دام مقشو مربو كور كن سي كور سوالان كور اي 5 وكالي وحك حوارس سي بي يو وحك حوارس ريسنت كوراي محمد كوراي 8 او كلي هم كوراي 16 او كلي هدي تشرو كنت سؤال عن ان سي فهمت سي بي يو ده اما سنترال بروسيسنج يونت كان سي بي يو ده سنترال بروسيسنج يونت كان سؤال هذا كي او كلي 2.5 جيجاهرتز اوكي جيجاهرتز ان كنت تسبب الكمبيوتر كيغا الكمبيوتر كي جايو سي عدو فهمتو وحان اوكي هذا هكا بي سي كتبو رايت كليك سيو بروبرتيز دورتو كي بعدين هل كان ماضو هو سير ودوغو مش بقران تا ويندو سبيسيفيكيشن هذا فيرينو هكا ودا واكن ديفايس هكا ودا ما نحكو ودا ديفايس سبيسيفيكيشن هل كان يكو قران تا بروسيسر وما حي سي بي يو دا بروسيسر نيا مغعيدا نيا سكايس بروسيسر CPU, microprocessor, iyo magacyada kale ama qashaan sida Intel R core haddii tan kale keyga waa core i5 ama core i5 waa maxay core i5 waa processor waa CPU da soo say scale awoodeedu yahay xawaaraha ku shaqeynaysa xawaaraha ee CPU da si leedahay waa 2.5 ama 2.50 gigahertz oo macnaheedu tahay 2.5 gigahertz oo ah لو بقول يكون 2.5 جيجا هرتز او انا 2 مليون يبر معان كره هذا وريك بيسمين سا هلكي سكن وحوار كنت يا دو سريه ذاتس واي بركن كمبيوتر كي يعني هذا استعمالي و فيري فاست سو هذا كمبيوتر كان فينو حواري سريه اسك فيري سي بروسيسور كو روح او هوري و ميمسن اسك فير وانت هذا كو نورمال كذا طبعا افريج اسك عيل اسك كل هذا كور اي 5 كانوا كل اما كو كسير يلو كلام انت بدل 1.5 1.6 1.7 1.1 هذا 1.5 هذا يعني وحي كسرية وعادي لكن انت وحي كوصي حواري وهوصي يعني تعلى هذا مر انت يا 2.5 وكل هذا كو يا كور كسوق هذا كسوق 3.5 وكل هذا كو يا كسوق هذا وهذا سي حوار سرية ساعة سي بي ذا الشغل اخسي وقام كذا اوكي وحي كله ترى يلو ميم كا رامك اما حلو يقان الرانم اكسس ميموري ايضا ما نسكت في رسالة هذا كمبيوتر كي يوكل رام كيسو وحويان و 6 جي بي اوكي كمبيوتر كي يوكل رام رام كيسو و 6 جي بي لكن يابا كان يقول لي 8 جي بي مارك رام كنا هو ماشا كمبيوتر كي حقته وقبطة انتو شيدون يهي اوكي كمبيوتر كي انتو شيدون يهي حقته وحا هايسة رام هيا كي يدنس اوكي اللي فان دوم ملايني ايضا لوضع شيء اسكفيري ايضا لوضع شيء ayaan kugu la talinayaa iska fiirso tan labaad waa maxay waa iska fiirinis computer-kaaga waa RAM oo laga wado random access memory halaga soo gaabtay RAM waxa laga soo gaabtay
random access memory. My memory wax kaydinaya qaab random ah wax kaydiya aya li random access memory walaw shay runtii aad muhiim waa inaad iska fiirso wax kale iska fiiri ka dhaca computer kaaga marka aad soo iibsanayso computer labada shay ugu muhiimsan wax kale fiiri ka dhaca su'aalaha computer ka screen kiis intu leeg tahay kale waxyaabahaas aad u hadda labadaasan hadda xoogga saari lahaan ugu inaad iska fiiri CPU da iyo RAM ka okay labadaasan muhiim ah aad iska fiiri aynu cashar kusoo noqono marka okay in okay memory soo sharaxna waxa la yiraahdo CPU memory waa waxa ka hadlayna ama wax loo yaqaan RAM random access memory waxay qabataa computerka xogta ay u ku xogta ku kaydinaysa qaab waxay ku kaydinaysa random ah wiiba inta computerku shidan yahay kaliya hadii computerka la damiyo xogtii RAM ku jirtay way baxaysaa RAM ka horta waxa aan in ka hadlno waxa loo yaqaan memory measurements computer kama ka memory kama kala joogo maxaa wax lagu cabiraa waxa maqlaysaa tusaalahan new film kan waa 1 GB waxa maqlaysaa hadaa u baahan in soo dugsado game kan oo kale game ka game aad culus wuxuu baahan yahay 2.5 GB buu baahan yahay waa maxay 1 GB waa maxay waa maxay MB waa maxay waa maxay KB waa maxay halkan ayaa ku baranayna memory-ga wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano measurements cabiraado ama waxyaabaha wax loogu cabiro memory loogu cabiro wax kamid ah bit baa ugu yar waxa ku xiga byte waxa ku xiga kilobyte waxa ku xiga megabyte waxa kusii xiga GB waxa kusii xiga terabyte waxa kusii xiga petabyte waxa kusii xiga EB ama waxa loo yaqaano zettabyte waxa kusii xiga yettabyte kuwan horta waa u imaanayay kuwaas ugu muhiimsan hadda bit waxa laga soo gaabshay bit waxa laga keenay binary digit okay hadaa bit maqasho wax laga wadaa computerka 0 iyo 1 okay hadaa isticmaasho hadaa layerka tusaalahan kama layerka daaris maxaa samaysaa turn on turn off layerka dami layerka daar hadaba computerka marka layerkiis damiso waa 0 state uu joogo okay layerka xaaladiisa hadii aad daadana waa 1 ana hal xub ayaa markiiba aad computerka hal signal baad dirisaa bitku marka waa maxay waa signalka 1 ama signalka 0 ee computerka ma kala joogo hadaa maqasho byte waa 8 bit byte kuwa maxay wax laga soo gaabshay horta binary table waana 8 bit okay byte bitkan kasoo haabeenay 8 kamid ah ayaa la dhahaa by 1 byte okay su'aalahan hadda 1 byte oo kale waxay ku kaydin kadaa hal xaraf okay computerka hadii loo baahan yahay in hal xaraf la kaydiyo waxaa loo baahan yahay hal byte ayaa loo baahan yahay okay hadda xarafka ay u baahan tahay inay su'aalaha computerka aad ku qoodid ku kaysatid waxa u baahan tahay intaas inaad qoodid ayaa u baahan tahay ba binary ahaan markii loo intaan iyo a waa isku dhigmaa computerku intaan u kaydsanaya laakiin aad waxa lagu soo bandhigaya xarafka a waana byte kilobyte oo laga soo gaabshay kb oo laga soo gaabshay kilobyte kba ba kama mise kba maxay 1000 hadaa k maqasho 1000 ayaa laga wadaa 1000 hadaba kilobyte waa 1024 bytes okay 1024 bytes weyn mb no ma maxay mid mid ka sarreey ayuu isticmaalaya maxaan ku nahay meeshan mitigo halki mb wuxuu dhigmaa 1000 wuxuu dhigmaa 1,000,000 48,573 byte ayuu dhigmaa hadii xagga byte kan ka cabirno mb kan ka cabirno kb ka cabirnona waa 1024 kb buu noqon lahaa okay wuxuu ku qaadi karaa marka wuxuu ku leeyahay buug 500 page oo labada dhinac wax kaga qoran yihiin qoraal kaga qoran yihiin oo kale ayay ku kaydin kadhaa mb ay ku kaydin kadhaa intaasoo mb ay ku kaydin kadhaa intaasoo mb ay intaasoo bytes ay ku kaydin kadhaa okay 1 GB oo kale muxuu ku kaydin karaa mid walba halbaa laga soo qaatay mogta 1 GB waxay ku kaydin kadhaa waxay ku sheegeen million half million macnaha buug 500,000 oo beech ah oo kale ayaa loo dhinac wax kaga qoran yihiin oo kale 1 GB ku kaydin karaa terabyte oo kale iyadana waxa weeye waxa aad usii badan waa 1024 GB waaye marka waxaan odhan ha isku wareerin haddaad magacyada kugu wareersan tahay waxa waaye waa computerku waxba ku cabirto maku doonayo inuu xogta kaydiyo hadda tusaale ahaan oo kale haddaan u baahanahay saan kuu tuso tusaale aan ku siiyo la taaban karo hadaan furo bcgan soo furo hadaan bcga soo furno waa tagno pictures oo kale aan tagno
نتصالحان خلاص سوبر سوبر أنا كمين وكلا عن سوق هاتو وأرايت كليك سي عند بروبرتيز بحار كيسا سوبر كان سيس كيسا سوبر كان سيس كيسو و 16 كي بي وكا